walaalayaal, waxaan ka hadlayay mamnuuca Somaliland. Somaliland waa dal aan walaalanahay, waa dad aan isku diinnahay, waa dad aan isku dalnahay. Wax madmadow ah ayay tirsanayaan Somaliland. Waxaan leeyahay Somaliland, Soomaaliya waa dagaashay, hal qoys oo dagaalka ka nabad galay oo Soomaaliya ma jiro. Ha ahaatee Soomaaliya inteeda kale waa ka walaalowday, waana kala wada midowday. Somaliland baa wax tirsanaysa. Waxaan jecel lahay haddaan nahay nabadoonnada, salaadiinta, odayaasha, waxgaradka, dowladda dhammaanteed. Anaa ku hadlay luqadda dowladdiyo, midda Soomaalinimada, midda odaynimada, waxgaradka dhammaantood, taayiga Soomaaliya. Anaa ku hadlaya walaalayaal, dalkeennu ma kala go'ayo, mana rabno inaan kala goono. Waxbaa tirsanaysaan sida saan qiyaasayna waa ka wada hadlayna, waa idinka qancinayna, waa idinka soo dhaweynayna. Gacmo furan oo walaalnimo oo ehelnimo ayaanu idinku soo dhaweynayna. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa waxgaradka Somaliland oo odayaasha dhaqan ku horeeyaan, oo culimadoonku ku xigo, aqoonyahanku ku xigo, dhalinta dhallinyaradu ku xigto, waxgaradka nabadda iyo wanaagga jecelu ku xigo, Soomaalinimada inta jecel dhammaanteed. Waxaan u sheegaya walaalayaal, gacmo furan, goosanada waa idiin fidsan tahay, walaalnimonimada waa idiin fidsan tahay, qalbiganaga waa idiin fidsan yahay. Waxaan ku hadlaynaa hadal dhaba weeye soo dhowaada. Waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay odayaasha Soomaaliya oo koonfureed inaanu idinka qancinno wax kasta ood ku qancaysaan. Waxaan anagu shacabka koonfureed waxaanu taageersannahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, Soomaaliyadii horta ahayd ee wadajirkay. Waxaanu hadda u gacanaatinaynaa kuwa naga maqan oo Soomaaliya oo gumaysiga ama dalalka jaarka anahay gacantooda ku jira ee isticmaalkii Ingiriiska uu bixiyey. Mana aqbali karno kuwa maanta hor leh inay naga tagaan. Waxaanu diyaar u nahay haddaan nahay shacabka koonfureed, aqoonyahan, indheer garad, culimo oodiin, madax dhaqameed, shacab iyo xukuumadba, inaanu idinka shaafino, idinkana qancinno waxa le waxa aad tabanaysaan. Waxaanu marka aada u codsanaynaa haddaanu nahay dadkaas deegaamada koonfureed ah, walaalaha iyo Soomaali weyn baanu taagannahay, waan idinku gacanaatinaynaa. Soo dhowaada dalkiina iyo dadkiinaad ka mid tihiin, soo dhowaada walaalayaal, si kalgacaliya naxariis ku dheehan tahay. Ilaa Soomaali maanta dubay midowdo, waxaan ognahay Soomaali waa kala tagtay, burbur baa dhacay, dagaalo sokeeyaa dhacay, waxaana keenay baan odhan karaa runtii cadaalad darro la tirsanayay. Soomaalidana waxay ku maamaadaa cadli baa wax doojay, wax kaloo rag deeqoo dadka lagaga edbaxo. Waxaan leeyahay maanta haddii aynu cadaaladdaa helo, Soomaali way midoobi kartaa. Laba shardi way ku midoobi kartaa. Midda koowaad waa dad muslimiin oo diin qura wadaaga, waa dad ilaah qura wada rumaysan, waa dad dhaqan wadaaga, waa dad af wadaaga. Caalamka ma jiro wax intaa wadaagaa, af iyo dhaqan iyo diin iyo haddii beedankeeda leeyahay waxyaabo kal kastoo kale, in dad wadaagaa ma jiraan aan ka ahayn Soomaalida. Soomaalidu waa muslimiin, madhabta shaaficiyada ay haysataa nebi qura ayaa rasuulaha nebi maxamed ba aaminsan yihiin, ilaah qura ilaahuwa. Waxa weeye waa dad isku dhaqana, isku afa, isku diina. Maanta dee wax loo kala tago oo loo kala go'aaba, maadaama aynu nahay dad af iyo dhaqan iyo diinba wadaagaa, horta ma jiro. Waayo dad badan ayaa isdilay caalamka, ruweendaa ka mid ah. Markaa maanta inagoo isku dhaqan oo isku diin oo isku afa waxaynu ku kala maqnaanaa, horta waa duqnimo iyo dulinimo.